dadka badankii waxaan noorin yahay alaabaha ka gura amba ka saara anoo kama na saarin ilaahay baan tawakkalay ee waxaan noorin masiibadu dadka waan la qabayna walow aan hata haajiga meerada lahaa u sheegnay u yiri iska daa umada waxa ku habsade baan la qabayna daawadayaal hadda dhinacayaga waxa taagan mid ka mid ah masuuliyiinta fooqa caga weyne oo la lahaa dhinacba ka gubtay iyo wad gubtay la lahaa balse aanay waxba ka jirin bal masuulkan ayaa inoo cadeynaya arrinkaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal waad aragtaan walaahi runtii waa walaal waxaan leeyahay oo meesha waxba ka dhacay dawis ku dhex jiraan dadka imanaya meesha dad duuga jiro habeen hore boobayay magaalada marka ciidanku ku mahadsiyey meel kasta ciidan baa istaagay qayb kasta ciidan baa istaagay marka runtii badbaadayay dadku iyagu huwaag dad waxay soo raacayaan dee dadkan yacay soo raacayaan marka hadda amnigana in la ilaaliya fiican oo waxba isku dhex jira dadkii tuugtii baa isku jirta kii la carareeyey baa jooga anagoo jooga dhinaca ka gurana meherada intaa hore ay qaar nagala carareeyeen marka runtii way mahadsanayeen booliisku si fiican bay dadaalayeen xaqooda way fiicayeen fooqa intii aad ku sugnaydeen alaabadii miyaa ka gurteen mise alaabadu way dhex taalan maya wax alaaba kamaanaan gurin alaabihii oo dhan waa ku jiraan meeradu waa sideedii wax shay oon ka saaray ma jirto sideedii baa alaabihii ugu jiraan magaaladu markuu dabku wada qabsaday dadka badankii waxaan noorin yahay alaabaha ka gura amba ka saara annagu kamaanaan saarin ilaahay baan tawakkalay waxaan noorin masiibadu dadka waan la qabaynaa walow aanu xataa xaajigii meerada lahaa u sheegnay uu yidhi iska daa ummadda waxa ku habsaday baan la qabaynaa waxaa iiga daran tayadata ummadda ku dhacday marka waxba kamaanaa saarin wixii sidiiba ugu jiraan sidiiba ugu xidhanyihiin alxamdulilaah ilaahay waa ku badbaadiyey waana nabad qabtaa daawadayaal waxaanu xog idin ka siinaynay oo aanu ku sugnayn suuqa magaalada hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey masiibo ay qabsatay isla markaasina waxaan wareysanaynay bulshadii kala duwanayd anigoo rabiilaah axmed diiriya cabdiraxmaan gacayro cba tv hargeysa